sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska soomaaliya ayaa saacadihii ina wedaartay lagu dilay xaafad ka tirsan degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ha yeeshee sargaalkan oo lagu magacaabi jiray allaha u naxariistay gaashaan la dhexe aadan cumar axmed aadan biit ayaa xalay lagu dilay aaagaarka xarunta iskool bulisiya ee magaalada muqdisho ciidamo ka tirsan booliska soomaaliya ayaa durbadiiba gaaray goobta uu falka ka dhacay waxaana ay ciidanka halkaa ka sameeyeen baaritaan halka uu dilkaasi ka dhacay bana jirta ilaa iminkadan cid loo soo qabtay falkaa dhacay dhinaca kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed laftegareen ayaa ka tacsiyeeyey geerida aadam biit waxaana uu tilmaamay in sargaalkan qaranka so soomaaliyeed uu muddo dheer usoo shaqeeyey hase ahaatee gacanka xaq daran ay dishay inna lilaah wa inaa ileyhi raajicuun geerida ku timid allaha u naxariistay marxuum aadan cumar axmed aadan biit waxa uu qaranka soomaaliyeed u adeegayay muddo dheer waxa uu door muuqdana ku lahaa dadaaladii dib-udhiska dowladnimada soomaaliya oo xilal muhiima uu kasoo qabtay ciidanka booliiska soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxweynaha koonfur galbeed sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey gerida marxuum aadan cumar axmed aadan biit qoraal uu boggiisa gaarka ah ee facebooka soo dhigay ayuu kaga tacsiyeeyey islamarkaana alla uga baryey in uu ka waraabiyo jannatul fardosa ummadda soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxiyna samir iyo imaan uu alle ka siiyo muddooyinkii ugu dambeeyey muqdisho waxaa ka dhacayay falal isugu jira qaraxyo dilaal qorsheysan iyo sidoo kale dhacdooyin argagax leh kuwaas oo qaarkood laamaha ammaanka ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan ذات كي كدم بيه فلال كاسي عبد محمد سي بي اي مقدشو كان بريمير والد لعبه ودر صاحب كاغا وهو اديق ميل كو بحبي لشا ودر هانا لغاقا ميل والبا كما عمولو اكون كاها إيكار كاها بريميار يكار بريمير بانك لسو دقمانتا او كو ماري هرمري نلو شادا دقالي بريمير والد